diba la si daayay aas aasayaashii TPLF sida sabxata naga oo kale maxaa keenaya in xabsiga lagu sii hayo kuwii sabxata naga uu ku gumaadahayay ama gacanta u ahaa ee Soomaalida ahaa in la si daayo dhanna ee 30 sano dad ku soo baabeen ay waqtigan ahay dadka inuu jiheeyo oo hormaro xukuumadu halkana qayb qaybiso laakiin haddana kuwi sharciiga haystay ee dadkan hor socday ay ahaydina sharar qabtaan kuwi sharci xabada laabta u dhigayay sababtoo ah maanta hadalka laabta ugu dhigilay in maxay tahay oo talada isaga fadhiyaan ay u aaminsan yihiin awoorkan gudoomiyihiisa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi aanu khadka taleefanka kula yeelanay israajada oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska gaar ahaan Itoobiya waxaan ka weydiinay maxabiista faraha badan ee xabsiyada Itoobiya laga sii daayay sababta keentay in shakhsiyaadka Soomaalida ay u xiran dawladda federaalka ee Itoobiya wali xabsiga lagu hayo iyo doorka kaga aadan dawlad deegaanka Soomaalida siideynta shakhsiyaadkaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladaha dalka Itoobiya mudane waxaa la sii daayay maxabiistii ka soo jeeday qoomiyadaha Amxarada Oromada iyo Tigreega waxaana wali xabsiyada dalka Itoobiya ku jira shakhsiyaad Soomaaliya oo ka mid ahaa xukuumadii ay hoggaaminaysay EPRDF maxaa keeray in shakhsiyaad kaasi xabsiga lagu hayo xilli la sii daayay maxabiista kale qoomiyada Itoobiya bismillaahir rahmaanir rahiim walaa sidaan ila muqata wax weeyaan maxabiistan hadda la sii daynayo waa maxabiis ujeedo laga leeyahay kala qaybsanaanta wadanka ka jirta iyo dagaaladan dhibaatooyinka in ay dawo uga noqdaan marka roleska haysta ee siyaasadaha ka haysta qoomiyada Oromada qoomiyada Amxarada iyo dhinacan galafti oo dagaalamaysa in ay dawo ka noqon karaan marka lambar 1 macnaa ahmiyad siyaasadeed hadda wada hadalkan iyo nidaamka uu doonayo abiyii ay culays qoomiyadda Soomaalida ka soo jeedaan ay ugu hayso maadaama inay jirin waxay hadda soo deysteen waxa weeyaan kuwa culayska ku haya ee politically uu danta kale yahayba ila muuqata marka halkaasii waxaa ka muuqda in Soomaalidu aysan ahmiyad ugu fadhiin in ama la siidaayaan miy macnaheedu waxa ka dhigan hadda qoomiyadda Oromo dagaal baa ka socda oo qoomiyaddan ban gacanta lagu hayn siyaasiyiin baa ka xidneyd oo qaageersan wadu qahay waxyaabahi dhacay TPLF dagaalkay wada waad ogtahay qoomiyadda Amxarada ninkan ka xiran iyaguna way kala qaybsan yihiin oo matqaana ahmiyad buu ka leeyahay marka qoomiyadda Soomaalida maadaama 100% xagga wada yihiin cid hadda xidhan uu doonayo in arrinta Soomaalida ay wax kala qabata ayaan jirinba totali maayo bulshada Soomaalida dood ayaa ka dhex taagan ku saabsan maxabiistan Soomaalida koox waxay ku doodaysaa hadiiba la sii daayay aas aasayaashii TPLF sida sabxata naga oo kale maxaa keenaya in xabsiga lagu sii hayo kuwii sabxata naga uu ku gumaadahayay ama gacanta u ahaa ee Soomaalida ahaa in la sii daayo qayb kale waxay ku doodaysaa ee shakhsiyaadkan la sii daynayo waxay tusaale u ahaayeen halganka qoomiyadaha ay ka soo jeedaan ama bulshooyinkooda halkan kuwan Soomaalidu aysan jirin waxay dadka Soomaalidu macna ah oo ay ugu fadhiyeen marka laga soo tago dil iyo gumaad adigu ra'yi ahaan siraaji ahaan siday kula muuqataa arrintaas walaa waa su'aal lagu kala duwanaan karo garanaysaa hadii la murmo hadii qaab macquula loo dhigana aan lagu kala duwanaan karaynin waxay ila tahay hadii aan u kala qaadno dhinaca sharciga haddaan ka eegno dooda iyo haddaan ka eegno dhinaca doodaha iska madalisnimada ah oo mindi mindi ku taag waxaa jeclahay sharci ahaan hadii la eego horta sharci hadii uu jiro lama murmeenba cid murmi lahayd ma jirto laakiin sababta loo murmayo waxaa jira sharci darro jirto waa maadaama sharciga sareyntiisii uuna shaqaynaynin hadduu sharci jiri lahaa dooduhu qaliimka ah sharciga unbay isu tegi lahaayeen dembiga waxa la yidhaahdo wax layskaga halqabsada ma aha doodahan markaa haddii aan eegno kuwa sharciga ku taagan iyo kuwan mindi mindi ku taagta labay u kala baxayaan kuwan doodaha madalisnimada labada dhinacba inaan ka istaagaan jeclahay anagu maadaama had iyo jeer aan doonayno dadku inay wanaagsanaadaan aan la kala qayb qaybinin fikirka saliimka oo dadka maslaxadoodu ku jirtana in siduu yahay uu loo sheego oo laga cabsanin marka laba qolo labaduba fikirkoodu wuu khaldan yahay anigu sidaanu arko qolo iska inda tiraysa wixii shalay dhacay iyo dembiyadii iyo dhibaatadii oo macnaha markaa qaab kale u dhigta kuwas way khaldan yihiin deegaankan inay dhibaato ka dhacday gumaad ka dhacay hoog iyo halaag ka dhacay layskuma diidana laakiin haddana su'aal runaysa halkee laga bilaabaa dembiyadu halkee laga soo bilaabayaa taas waa dood kale iyo qolo kale oo iska oranaysa oo magaranaysa iyadoo sharciga iyo uga ayna maraynin qaab aad difaadaysan oo maxaa loo soo geynaya la iska xirnaado labada dhinac waxaan u arkaa doodahooda markaad eegto kow qoladan dhexdhexaadka oo sida macquulka u xisaabtamaysa oo fikirkooda anigu
aan taageeraya waxa weeyaan qolada isweydiinaysa waxyaabo fara badan kow dambiga dagaalka ka dhacay deegaanka ka dhacay 30 sano fugi soo sameeyay iyo waqtigii ka horeeyay halkee laga bilaabaa hadii hadana la yiriba waa yahay bal kuwii kale iska daa 10 sano u dambeeyay laftooda kuwii sameeyay kii kuwii ku amrayay uga sareeyay halkee iyadana laga bilaabi marka waxay la tahay mar hadii deegaankan isbeddel baa ka dhacay baa la yiri isbeddelka waxa idin sharciguna isla beddelo qaynuuna isla beddelo qoladan oranaysa markaa sabxadda gawaa la sii daayay maxaa iyaga lagu haystaa iyo qoladan garab dhigaysa jawhar iyo iskandir waxaan aaminsanahay qoladan hadda madaxweyneennii hore iyo laisma garab dhigi kara jawhar iyo iskandir niman qaab siyaasadeed u xirmay isbeddelkana maanta keenay oo qaab siyaasiyana u halgamayaba ahaayeen laakiin waxaa la garab dhigi karaa marka la yidhaahdo waa yahay sabxadna gawaa la sii daayay iyaga maxaa lagu haystaa taas waa fikir saliima waxayna tahay markaa haddii marba la sii daayay 30 sano ninkii iyaga u khaadimaya iyagu ay diranayeen haddana kadib 10 sano ninkii iyaga u khaadimaya ay ku shaqaysanayeen kii 30 sano waddanka soo wareeriyey haddana 3 sano ugu dambeeyey Itoobiya dagaalka geliyey burburka keenay dagaalka lagu soo qabtay haddii la sii daayay markaa gacanyarihiisa in la haysto taas waxaan arkaa doodda saliimka inay tahay oo dhinacan kale iyadana oranaysaa maxaa lagu haystaa kan waa yahay waxa kaloo iyadana loo baahan yahay in laisla eego oo muhiim ah qota maxaa loo haystaa dambiga loo haysta waa maxay innaga bal waqtiyada nin kale iska badaa 10 sano ee u dambeysa xitaa dembiyadii dhacay iyo gumaadkii dhacay iyo hog iyo halaagii oo annagabana saameeyey miyay yihiin waxay ku xidhan yihiin mise ma aha hadday yihiin waxay ku xidhan yihiin waa sax laakiin ma aha hal maalin dhibaatadii dhacday weeye waxa lagu xidhan yahay haddaba haddii Itoobiya kaakilata ay ku daaweysatay adigan le dhib baa la ii geystay maxaa samaysay 3 sano ayay dadkii xidhan yihiin xukunkii adigaa jooga cadaaladii adaa haya booliskii adaa haya qorigii adaa haysta miisaaniyadii adaa haya maxaad waa yahay dambiyadii iyo dhibkii la geeyey miyaad xor geysoo tidaanaga waay hal maalin dambigeeda maxaa loogu dacweynayaa wakiilna laga galay marka waa intaa iyagana loogu xukumay intaa tiri dacwadaadii ma geysatay waa maya maadan geysan waxay niman kale ku eedaysan yihiin ma one day august 4 wixii dhacay haddii august 4 wixii dhacay inay ku eedaysan yihiin in la haddana aan la xukumin maalinta la yidhaahdo waa la soo dayay inuu neef hoogayay baaya tiraahda maaha oo bilaa qorshe kolkaa waa xasidnimay ka dhigan tahay marka waqtigii loo baahnaa in la geliyo intaana lama gelinin marka waxayna tahay haddii dembigaagii iyo waxaagii aadan isku dubba ridanin adugu oodan oran annaga dadka naga xiran dembi bay naga galeen deegaan ahaan ama nagu soo wareejiya kiis adigano annaga kiis u haysana haddii kale waa inaad kaa ku xukuntaan haddii adigu xukuma aad rabto in dadkii laakiin ay 3 sano meesha una iska fadhiyaan oo maalinta lasoo la yidhaha waa lahadal qaadana la yidhaahduun maxaa loo sii dayni dee taasna waa muran kale marka waxay la tahay doodaha waxa ugu macquulsan dooda oranaysa dhibaata shala dhacday dembi baa la geystay haddii laysa saamaxayo oo la wada hadlayo wilkam waa ta loo baahan yahay haddii dembi laysku qaadaynaysa dembigu waqtigiisii ayuu ahaa haddana dembigan innaga inaga hoqusay kii laynaga galay ma aha marka waxay la tahay in sabab lagaga reebi kara ayna jirin oo sabxadna gaba haddii la sii daayay aabahoodba waa la sii daayay sabab loo reebo ma jirto marka waxay la tahay doodda ugu salimsan waxa weeyaan dembigii innaga laynaga galay baa dadkana kuma xidhna waxay ku xidhan tahay maalinta haddana nimankii maamulayay ee dagaalka hadda galay ka horna geliya waa la sii daayay maxaa loo haysan baa taala marka kuwan oranaya uun laba gooraba ma taqaanaa dhibaataba ma dhicin iyo dembima ma dhicin oo dembiilayaal ma ahana waa khalad dembiilayaal way yihiin laakiin dembigii maadaama uun lagu ogin dembigii adugu mid suqaad ka samaynaysa ma aha waa in hay-adaha sharcigu ay galaan loo dhaweeyo waqtigiisina waaba lasoo dhaafay qofka bilaadmigii intaasoo dhan inuu dembila-aan iska xidhnaado isagoo dembi loo hayo qoladii tiri dembi baaba haydnaa kumayna xukumin hadna mid kale maadan oogin qofku markaa xoolo ma adi kuma xidhnaanayo xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida ee xilligan ka talisa ee dhulka deegaanka soomaalida haddii wax laga weydiiyo shakhsiyaadkan soomaalida ee ku xidhan magaalada addis ababa ma laga yaabaa in ay door ka qaataan sii dayntooda mase waxay caqabad ku noqon doonaan in bal laga soo daayo xabsiyadaas sidayse kula muuqata adiga maya haddii wax laga weydiiyo weligoodba way xidhnaan waxay ka qayb qaadan sidaa u xidhnaan lahaayeen laakiin su-aashu waxa weeye haddii kuwaasi dembi baa yidhaahdeen anagu ma hayno dee uma xidhnaanayaan kuwaasi way sii dayn adiguna dembi haddaadan samaynayn marka laba goorada su-aashan haddaan ka jawaabo kuwani mar kasta waxay danaynayaan inay xidhnaadaan welwelkooduna waa in iyaga lasoo daayo haddana dhinaca kale shaqadoodii ma qabsanayaan waa dad tabar daran kursigii bal hadda maxaad ka wadaa waa dad tabar daran geeyo marka waxa weeyaan waa nidaam keliyata muran un dhinacna tabar uma laha dhinacna tabar uma laha dhinacna waxtar uma aha
xunaantoodu kaliya ta waa inay dadkan kale ee caadiga ka dadkan karaan dembigata kale leftiis ayaa u baahan Soomaali in lays weydiiyo mid aan taageersanayn ba waxa weeyaan dembigii dhacay labada dembiile ee midna garaatada lagu taxayo midna la fogeynayo labaduba waa dembiilayaal labaduba waa dembiilayaal marka meeshu dembiba ma ahe nin unba kursigan ilaashanaya oo nin xidhan haddii la soo hadal qaadana ka cabsanaya ku kolo halkan joogana ka cabsanaya ka kale dembiile hadduu isaga taageerana hadafkeenii taariikhdeennii wax walba wax leen uga dhigay kursiga marka dhibkeennu waa halkaa waxyaabaha u baahan in laisla xarxariiqo afmaalla la samaystay mar kasta fikirka saliimka ee caadiga haddaad ka hadasho ku odhanayaa waxaya waxa oo dhinacii aan u dhigaynin anagu waxa weeyaan dhibka dadku ku dhacay baanu nahay laakiin haddana dhibkii maadaama oo aan qofkii loona daweyn laguna xukumin anaguna diyaar umayn anugu shaksiyan wixii dambee layga galay dadkii galay waa saamaxay laakiin ka odhanaya anugu ma saamaxayo haddana qofkii ma dacweynayo meela uma rarayo ha ii xidhnaado eese lagugu hayn waaye dembi ma meesha muuna sharci jirin odhaahdaada waxaa laga fahmi karaa in xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida ee hadda arrimisa iyo tii ka horreysaba aysan jirin ahdaaf iyo qorshe u dejisan bulshada soomaalida ee ku hoos nool dalka etoobiya balse uu yahay keliya kursi difaac ma la odhan karaa waa kursi difaac shalayna dhiigga dadka ayaa kursiga lagu difaacaya oo nin kasta waa olaf in la yidhaahdaa dibereed oo la dilo maantana nin kasta oo loo arko inuu kaa fikir duwan yahay waa ka waddankii looga cararayo waa la dilayaa waa la xidayaa tii un baa jirta ka xidhanna sidoo kale lama soo daynayo ku kalena waa lagu sii darayaa ku dembiiloo xidhnaana hadduu yidhaahdo waan taageersanahay nidaamka waa lasoo daynayaa marka jahwareer baa ina haysta jahwareerkaana waxaa lagaga bixi karaa asxaabtii siyaasaddu ay ahayd inay ka saartana waxaad moodaa inay madaxa hoos u dhigeen oo halkaana dhibaato kale ka jirta maxaad ka wadaa asxaabtii siyaasadda ee la rabay inay bulshada dhibaatada ka saarto madaxay hoos u dhigto waxay u dhigtay had iyo jeerba waxaan dhahnaa ururkii onlar xaquuq ka dhacay bal adigu ururkii dhannaa ee 30 sano dadku usoo baaba-een ay waqtigan ahay dadka inuu jiheeyo uu hormaro xukuumaddu ha kala qayb qaybiso laakiin haddana kuwii sharciga haystay ee dadkan hor socday ay ahayd inay sharar qabtaan kuwii sharaxa badda laabta u dhigayay sababtay maanta hadalka laabta ugu dhigilayin maxay tahay hoteelada isaga fadhiyaan ay u aaminsan yihiin awururkan guddoomiyihiisa structurekiisa awey mas-uuliyiintiisa awey iyaguna markaa madaxay hoos u dhigeenoo lafahooda waxaad moodaa deegaanka inay nabad kaleeta u joogaan marka xaqiiqda aan ka hadalno in xaqiiqda laga hadlaa fiican marka waxaad leedahay kaalintii ururka ORLF uu ku lahaa siyaasadda iyo jihaynta bulshada soomaali meesha way ka baxday totali ururkaasi hadduuna isdaba qabanin waqtiga lagu jiro suubaan salaaxu looma baahna anigu waxyaabo fara badan mas-uuliyadda waxaan had iyo jeerba u fuulaa kuwa mas-uuliyadda haya iyo xukuumadda waa mas-uuliyadda ay hayaan oo iyaga ahayd inay dadka isu keenaan laakiin hadday iyagu ku kala qaybiyeen haddana adigu waa inaad doorkaaga xaray taga quruuf sharciga adiga haya boordhiga adigu ka diiwaangashan dadkan aday ku maqlayaan marku wax dhaco waa in urur ahaan iyo politikali aad uga jawaabto nimankii xaggay ku dambeeyeen horta werda xaggay joogaan horta taasi iyagaa la weydiin meesha ay joogaan balse markaan ka nimaano arrintaasi haddii xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida hadda ka arrimisaayi shakhsiyaadka xidhan oon ilaa iyo hadda lagu soo eedaynin dembi rasmi ah aysan qayb ka noqonin soo dayntooda ama haddii wax laga weydiiyo ay qayb ka noqdaan inay xabsiga ku sii hayaan berri ka maalin iyaguba marka dan laga yeesho soo etoobiya u xidhi maysa sida kuwan ay u xidhan yihiin etoobiya cycalku horta waaba lagu taraystaa uun haddana dhibaatada jirta dadkeennu kuma waaya qaataan waxba kuma qaataan dhacdooyinka ninkii shalay gudinaya keed sheeganaysa kursigiisa ninka fadhiya inuu wax ku qaato soo maaha gurigiisa ninka degan inuu wax ku qaato soo maaha gaadhigiisa ninka wata inuu wax ku qaato saxiixiisa ninka haya waxba kuma qaadanayaan marka waa dhibaato kale iyada lafteedu waa laga yaabaa inay ku taraysaan oo haddii meesha dhib uun lagu taraysanayo anagu waxaan doonaynaa waxay ahayd dhibaatada iyo baroorta iyo hoggii halaga in lagu taraysto maaha waa inuu qof tanaasulaad sameeyo uu doonaya in dhibkaa laga baxo oo isagu markaa uu dadka saamaxo cadisna uu keeno dadkana meel u hormaro kabacdina markaas sidaa lagaga baxo dhibaatadii laakiin haddaad tidhaahdu oo shalayna adna saasaan samaysa adna waa lagugu samayn warka beritoole marka awan kugu taageersanahay taasina wuxuu ahaa siraajo aadan oon wax ka weydiinay maxaabiista xabsiga laga sii daayay ee qowmiyadaha kale ee dalka etoobiya iyo kuwa soomaalida ee halkaasi ku xidhan oo aan waraysi kula yeelanay khadka taleefanka mudane aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisa aad baad umahadsantahy thank you